السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السؤال هذا عباد إتاوان إيسان في المعشار إن شاء الله، وعن ربائنا وحيخ كعلا أرين بريها الآن يقالوا ببوية وبرها بمشارة قبصتي مركة فيديو إن شاء الله تعالى نوقعي حاوي ولي أرنتاس أنيقا ستة وصودة مهبلي وحان سرلا بل بطلان أقول لحن سقي وأقول لحن ونياري بل أرنقا سبق إلى الطاق إن شاء الله تعالى إن أروم أحمد الله رباح أنا أقول عندها حلو وحا أحد الله ويل ولا رأيهم كبير اللي نادو في حيفسك واللي نادو عصير أحمد عبدالعوي هذا الكيس المركز عند ليستي وح عاوة يا وح عاية مدنة مخلوقها أنوكا ومغل وعن روا مركز بريسو قابكو بهاللي يا قاب كل الرجال اللي بضبط إن الله إن شاء الله تعالى عصير المركز عند ليستي هذا الكيس وح عاوة كوجر اللي بضبط اللي بضبط قضبنا وح عاية كلا هايين وضبط يعني تعبنا يا حاجة شرعية والله بس شرعية أي هاي سووا حق لغن كم هذا والله بس شرعية وحويا جار هذيل المسلمين بتقول تو إسلام مسلم أنا مركورة مسلم مركا النار وحوي قاب واحد جرى قاب لها شريعة عدو جديد سلوك بس أبغى هذيل المسلمين جد لهم مرة جرى إسلام كومر لبن نقطة يا كوجتي وحكى استقال أس أسيو، الله بس يعني وحي ليين شروطه هذي لها يهير جرا، هذي شروطها سلوينا يسنهير جريك، واللي هي ما بقى عن جريم، أما عقد يقول محر مين، عوي بركة قبر بركة اللي بورسنا يو، شروطها وحكى مدة قبرنا، إن والد كب، والد كب حنا يا، يا جلفت فوض مهمة دوي كرلي. عور يا أبا، قبر دمرك لجورسنا يوم قبر سلامة تايوان أبه بيبه، هدي أبه لوايو، ومركز أبه أحسن نوري، مسؤوليته حق كل عيسى بمنزلة الأب عدته، أبوها أبا دلك، أما أول كقبر دلناش، عسير وحنا شيء قبر دا فقية إن نحوها أبه نوري. طبعاً أوجدنا من نار. مسؤوليته حيكون عيسى مركز إذا ولا عليه تفكر ليش يكون عيسى. ما بحيد اليوم. أنا أقول بركة سورة سلي. أرنتاس وحيد الوحان وقالنا إن لنا وحكوي. قلب كاسوا قلب يعني عقد جاب بورينية أو إن الماشاة بوركة الحين عضينا. قال الله أوك علي أو وحيد الشيء إن قبل دولة شيء سحوقة مسيحية وحكة قلبي جوه مركة أو دعيه عاوي مسؤولية بالغالي أقل مركة البسيو لما أوفيس بورسنا يسوي خير سنة سنة يات وعاوي ماشي مسؤولية بالتعالى مسؤولية داسنا أوفكو مركة وقاضية وإنه مسيحية وقف في يوجا قف بعدو وعشو أو مسكحة دي سحوقة يصير نقطه عاوي مرفوع القلم بالي وحبل له مديك بلا ادم حوله وحا الهي لو دوي عقلك حوله هو نور انا ولا وحا نها نور انا واجبات انا لصالح حوله انا ولا قاعد صوت انا لو صار وحيتها هو عقلك حبنت اسمك مهم كا عقل بعدين ماشي كبحث قفك بس حيس يعني حوله والي يصوت شو أما أو عفوا ضرنا حاجة مسكح بها قبو أما أو مسحوب يعني أو يعني أفكار لصحراء كله وحوي إلى هيبة ملائكة سمت ضمد وحوي مرفوع القلب اللي لهذا وحساب على قلها ملائكة حساب الله با إلى هيك خيابي ويري أفكني وحوي ومرفوع القلب كذا مرفوع القلب وحوي قلبك على قل الله قلب أنا وحكست هذا القاعدة اللي هلا يوال القرية ملائكة بقريس صوتها وفيوبها هي مسكح لي بفيو أيوة كسب حياة وأنكو تلاقى ولا قرية هذيل لكن عن واشو إلى هي بحسابنا وقف كاس وقف بس كحد يسمع
waxaa lamid ah marka haddii qofku maskaxiyan waalan yahay ama muxuu ahaa junuun waxaa la yidhahdo uu ku jiro waxaa weeye ilaahay subxaanahu watacaalaa mas-uuliyad ma saaro mas-uuliyad kale qofkaasu ma qaadi karo marka halkaas waxaa yaala laba qodob oo burinaya in farxiyo fiska iyo wiilka la yidhahdo mubaarak ay isguursadeen taas waxaa weeye waa sharci wuxuu hadday mar sharci yihiin oo muxuu ahaa sharciga ilaahay ay yihiinna laa tabdiila likalimaati illah cidna ma bedeli karto lama bedeli karo waxyaabaha qaanuunka ah ee dadku samaysto dasaatiirta iyo waxa lamidka ah waa la bedelaa ama waxaa la marsiiyaa baarlamaan ama muxuu ahaa cod shacab baa la geliyaa waa la bedeli karaa laakiin wuxuu mar hadday yihiin aayad qur-aana iyo xadiid saxiix ama xasan ah waxaa weeye ma jiro joys kale iyo meel la aado sharci waaye iyadaa la raaca waa lagu qasbay waxaa weeye marka taas casayd waa ku saxan yahay sida uu sheegay haddii wuxuu jiraa wuu saxan yahay xaq buuna uu leeyahay in muxuu ahaa markaasi walaashii isaga la weydiisto haddaan la weydiisan maskaxiyanna aysan u wanaagsanay oo xoogaa yacni caqligeedu wax si ka noqda waxaa weeye halkaas guurkama dhicin waana walaalkeed sida uu sheegay arrin sax ah waxaan u soo laabanayaa marka qodob kale isagoo uusan ka hadlin laakiin dadku ay la aadin ula ordeen oo la yidhi maye wiilka ayuu diidan yahay reerka iyo waxaa weeye waa sheeke iska muxuu ahaa mala awaal ah isagoo kama hadlin oo ma dhihin yacni isagoo nasab ahaan wiilka duraya walaashay ma guursan kara ma dhihin laakiin lacala hadduu dhihi lahaa xataa ma ku saxnaan laha mase uu ku khaldanaan taasina ka hadlana waa qodobka labaad annagu isaga waxaan cabbinaynaa wixii uu noo sheegay naxkumu dawaahir wallahu yatawa saraa wixii qalbiga ku jira biniaadamka qalbigiisa waxa ku jira ilahi subxana watacala garanaya wallahu yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur ilahi subxana watacala liya annaga ma aha dadka ogaan kara qalbiga dadka waxaa ku jira laakiin dad baa ka hadlay oo yacni wax ta'wiilay sameeyeen sida inay og yihiin ninkaas hadlaya ee gabadha walaalkeeda waxa qalbigiisa ku jira inay ogyihiin ayagu marka annagu ma ogin isaga intuu sheegay ayaan qaadanaynaa laakiin xagga dhaqanka laftigiisan ka hadlaynaa hadduu dhihi lahaa ninkaas hebela ama ninkaas reer hebel walaashay ma geeyo ma ku khaldanaan laha tanu diin ma aha waxaan ka hadlayna waa dhaqan dhaqanka soomaalida kulligeen soomaaliyaan ah waana la is yaqaanaa waxaa ka mid ah in gabar uu la baxo wiil ina adeerkeeda oo aabbaheed yacni adeerkeed aabbaheed la dhasho u dhalay ee laga raacday laga soo dhigto way dhacdaa dhaqanka soomaalida ay ka mid tahay nin baa walaalkii wiil u dhalay gabar ka kaxaysanaya uu diidaya wuxuu leeyay hebel ma siinaya gabadhii inta badan soomaalidu waxay isticmaali jirta waxa la yidhaha masaafo gabar baa la masaafaysanaya gabadhii wiil baa hooska heshiinaya markay heshiiyaan wiilku wiilkale saaxiibkiisa uu soo kaxaysanaya caawa reerku markay hurdaan ayuu la baxayaa waagu markuu baryaa waxaa ogaanaya odaygii gabadha dhalay laga yaabay wiilka gabadha kaxaysta inuu yahay walaalkii wiilkuu dhalay laakiin ardaalnimo iyo doqonnimo iyo maxaa kartiyaray waxuu koogyahay raadka ayuu eegayaa uu garanayaa wuxuu leeyay ma ina hebel ahaa walaalsa gabadheedu guursanay buraashaduu ka daba biyaysta waa ka raacda meel dhexe uga daba tagaa dhangad buu la soo dhacay sagaal inta ku tiigowdaa laa wallaahi mas ku guursanay ina hebele soo bax anigaa ninku siinaya ka soo reebanaya nasabnimo laguma diidayo laakiin wuxuu diidayaa wiilkan ayuu dhamaysan dee gabadhayda ma guursan karo arrintaasoo dhan waxay ku dhammaataa haddii odaga wiilka dhala xalliyo oo inta ninkaad u yimaad yidhaha warninow waan ogahay wiilka xoogaa dhalayla waa leeyahay laakiin gabadh nin kaa guursada waa aniga gabadha isii hebelow waa laga yaabaa in la siiyo oo uu yidhaha markaa ninow anigu hebel muxuu ahay waxar cuntana kuma aaminaye gabadhayda hebelow adigan ku siiyey hadday dhaqaale oo iyo ka soo sheega sidaas gabadhaas wiilkaas dib waa loogu celiyaa haddii odaga wiilka dhalay uu og yahay inuu yaabahan liitana wuxuu yidhaha dadkii kugu ceebayno okay gabadhnima lagu diidahaa midkan iska raati wey soomaalida ka dhex dhacdaa nasabnimo la ysuma duraya dhaqanka yacni wiilkaas habdhaqankiisa ayuusan la dhacsanay ninka gabadha u joogay cid ku qasbi karta nima jirto dhihi karta waxaa waa inaad siisaa waa inay hebel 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 ku macna ma samaynayse waxaa la eegayaa dhaqankiisaa la eegayaa tan labaad waxaa weeye in nasabnimo la ysugu diido layidhaha reer hebel iyo annagu isma geyno waa ka dhex jirtaa soomaalida waa ka dhex jirtaa adduunyadana waa ka jirtaa soomaalida keliya ma
mana ahan wax maanta hadii uu dhilaa wiilkaas ilaahay cabda waa hadii uu dhilaa wax uu isagu bilaabay baa ilaahay cabda ka bilaabay heli maxabad oo difaahan oo yina ka bilaabay murusana ka bilaabay Soomaali ka dhaxay Soomaali ay ka dhaxay dadku inta badan Soomaalida ah waxay ku ordaan marka arimo noocaan oo kale ay baad waxay yiraahdeen waa qalad haddii islaam aanay waa kan laakiin kulliga waxa weeye afkan ka sheegana laakiin sharaacada islaamka waxay u baahan tahay wax la yiraahdo tanfiid culimada Soomaaliyeed ee masaajidda booban ee aad waa taqaanaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah kulligood dad ursatay tiraa war gabar muxuu ahaa gabooyo ah ama madhibaan ah ama kan ah ama tuwaal ah ama muxuu ahay ciddo doontaa noqoto in la diido wiil loo diido ama wiil guursado ama wiil saasa oo gabar dadkan kale guursado sharcada waxay ka qabtaa ay ku leedahay ilaa wadaale baakir waxa weeye waa arrin cunsuriyad ah waa xaaraam waxa weeye in la suuriyaana loo baahan yahay laakiin hal shay oo tanfiid markay timaado ogol ma jiro runtaan su sheego labaatan shay kan soddon keen afartan boqol waxaa rabta keeno soomaaliya waa wiyey daarad iyo dar iyo cidda doonaan ka noqdeena ee waxaa tiraa shiiqow baldhaqankan si loo suuriyo hadda wixii bilaabaday u baahanyahay kaala balabal waad ugu soo dhawow wuxuu ku leeyahay aniga waan buuxaa xoogaa maaragtay ee xilligan diyaar uga ihi afaran qaba iyo beedel biida ma waxla ku garaaca hada huwa nifaq waa munaafaqnimo weyn halkaasna waxaa laga leeyahay maya see ugu diidaysa dad salaama waay tan waay gaalaa ma qaadata waa run waxaa soo dhawey jira gaala gabdha way la tagtay afrika waa la tagay jamaica waa guursaday laakiin waxaa loo baahan yahay wadaadin soomaaliyeed ee horta qaadi lahaa isbaardan in la kala marko culimmadu waa inay bilowdaan odayaasha dhaqanku waa inay bilaabaan waxa weeye wax horuu jira weeye cid maanta muxuu ahaa diyaar u ah inay qaadaan ka soo tag soomaali adduunyada aan ku noolnaa maanta annaga aan joogna yurub ayay ka jirtaa in muxuu ahaa aan laysu ogolaan inaan laysu ogolaan guurka ayay ka jirtaa ingiriiska waxa weeye dal haddii eebedankeeda leeyahay dimuqraadi ah oo caan ah diyaana maxaa loo dilay iga jawaab diyaano maxaa loo dilay soo gabar boqortooda ingiriiska ka tirsan maahay ma ahayd mase ma ahayd haa nin masri yahay jeclaatay maxaa leedahay ahoy dii qadwaa kula jirtaa hena soo geli way diiday shan gaari bay ku dhimatay waa loo geeyay tunnel ku yaalla faransiiska ayaa baabuur lagula dhuftay iyaday isagii waa isku dayay maxaa loo dilay waa yurub waa dimuqraad waa britain waa taqaana waxaan maqlayay wiil dhahaya yurub hebel iyo hebel yurub ku nool oo maanta iyagu saana aa dadan kiray adar yurub boqortooyinka laba dhex galo boqortooyinka laba dhex galo ma dhex galo qoortaa lagugu dhufanay qoortaa lagugu dhufanay haddaad isku dayda inaad waxaa dhex galiso waxa weeye marka nimanka hilibi maxamed hadday dhihi lahaayeen muxuu ahaa wiilkaas gabadheedna ma geeyo adar gacali xaq bay u lahaa lahaayeen sababtuna waxay tahay hilibi maxamed oo farxiyabisa ka dhalatay orodka murusada weeyaan waa orodka murusada cirdka murusada mar hadduu yahayna waxaa weeye automatikali waxaad ogaanaysa cirdka hawe yahay boqortooyooyin kale laba dhex galo si toosa ay diidi kareen ay dhihi kareen ma geeyo wiilkaasu gabadheen walaalkeed ma dhihin laakiin xataa hadduu dhihi lahaa cidna kuma ceebay karto cidna kuma ceebay karto sababtoo ah adar boqortooyooyinka laba dhex galo runtan laysu sheego soomaali runtay lacabta sacuudi carabiya waa dal islaama maanta dal islaama oo muxuu ahaa diintu ay dhankiisa nooga timid weeyaan bal sacuudi carabiya intaa tagtay boqortooyada sacuudi carabiya cimaamadii cagaal u xiray orod gabdhaheeda guursa waa kaas ma guursan karo ka soo shacabka sacuudigan boqortooyada dadkeeda guursan karo waaya adiga oo ajnabiga gabadha carbeed ee sacuudiyaanka ee alqaxdaani yaa daala kuuranaya alrashiidi ku abtirsantaa ma geysid lagumana ogola ma geysid islaamka se sheego waxaad doonta noqon mudaawac masaajidka xarabka ka dujiya noqon lagaama yeelayo maara barti diinta laga soo gaarta xalwaada dhaqan baa jire raalli noqo ana soo dhex geli ana soo dhex geli boqortooyada sacuudiga gabadha ka dhalatay haddii shacabkooda oo denasab oo kicigaal ku xiray carabka hadduu isku dayo inuu la hadlo qoortay seef uga jahay waxba ilaalinaya waa wax adduunyadoo dhan ka jira marka hadduu dhihi lahaa caseer axmed cadaawe gabadhaas farxiya ah ee aniga walaashaya wiilkaasi ma geeyo xataa cidna kuma ceebaysa haddana idin sheega cidna kuma ceebaysa laakiin isagu soo sulaaday uma hadlin wuxuu ka hadlay arrin sharciga u ka hadlay arrinta sharciga isagoo ka hadlay halkaas la aadeeyo
laakiin tan hadda wiil aa cadda diidi karin sababto caa weeye intiina halkan iga daawanaysa ama maxuu ahaa arrintaas ka hadashay dhammaantiin waxaa weeye waxaa qalbigaad ka wada qabtaa dadka walaalaheena ee muslimiinta ah ee muxuu ahaa soomaalida nala ah ee la takooray waxaa loo baahan yahay si guud cunaqabateynta in looga qaado oo la yidhaahdo takoorka dadkan ha laga saaro oo go-aan soomaaliyeed ay noqotaa 135 soomaalidu maanta leedahay oo la yidhahdo waa odayaasha dhaqanka soomaalida oo marka siyaasad iyo laga hadlayo dowlad iyo waxlasa la keenee kuwaas intay fadhiistaan bal 135 labalaba gabdhood heerkan ka guursadeen waxaa culimmada sidoo kale iyaguna muxuu ahaa hawsoo banbixin arrintan cunaqabateyntan sidoo saa loo qaado laakiin maanta lama oran karo murusabe ayaa brid jabiyey ama waxaa faxeefiska birjibisa oo ka yeeshay birjibisa kuma jabayo horaa loo sameeyey waa la isku dayey caan calagaliya waxaa isguursaday muxuu ahaa marar mursad xiise ma birij baa jaba waa kaa weli la isku haysta nimanka walaalaheenna waxaan leeyahay buunbuurinta ka daaya adigala tikuda dhibka qaybad kati gabdhaha guursa haddaad doontaan laakiin waxaan aad buunbuuraysaa la ortaysaan derbiyaa jabay buuraa la dilsho ah adan riyaal waxba kama jiraan ummadda beenha u sheegina naftiinana beenha u sheegina waxaa weeye arrintan dadaal bay u baahan tahay dadku istaagay u baahan tahay odayaasha dhaqanka muxuu ahaytay madaxda dowladaha maamul goboleedyada haddii ebinakeeda leeyahay siyaasiyiinta kale culummada dadkaasaa la rabaa inay istaagaan la yidhaahdo soomaali maanta waa simantaha waa hal oo buuntaas waa jabinay dad magac leh oo la garanayo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo muxuu ahaa siyaasad ahaanna ay biidkan qaadana dhubahayeen ha loo midoobo anigu malihi waa sax in la takooro dadka laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay wax jira soona jiri jiray siina jiri doona haddaan wax laga qaban wayo ee hebel iyo heblaayo bridge ay jibi karaan ma aha inuu taagay si fiican ma ii fahanta runinaan sheegin beenaa u qarsoon anigu ma ihi munaafaq ma nifaaqo dadka waxaa weeye qalbigana wax ka qaba munaafaq horta muxuu yahay munaafaq waxaa loo yaqaanaa qof qalbigiisa waxa ku jira aan muujin karin ee daahirka ka muujista wanaag qalbigana balaayo uga gudan marka waxaa weeye kuwa ka hadlayaa ka mid ah oo leh maya waa reer kana reer hebel reer hebel maxay islaamaha maxay kana war adeerka adiga qalbigaaga waxa ku jira runta noo sheeg haddii maanta wiil haddii uu gabarkaasoo doonto gabadhaada adan sii lahayn nin adiga kulmada gabadhiisa inuu siiyo waaye ha ku qasbi munaafaqada jooji tuug baa tahay asalaamu calaykum